madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la tacaalidda safmarka coronavirus oo lagu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay guddigan tan iyo markii la magacaabay. Shirka oo ku qabsoomay aaladaha layska arko ee internetka ayuu guddiga qaran ee xakamaynta coronavirus madaxweynaha jamhuuriyadda kula wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, xaaladda bukaanada ku jira goobaha karantiilka, iyo sidoo kale dadaalada wacyigelinta ee lagaga hortegayo faafidda coronavirus. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali qeyre, hay-adaha caafimaad ee dalka, iyo sidoo kale guddiga la tacaalidda coronavirus dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badbaadinta nolosha muwaadiniinta soomaaliyeed. waxaan ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano, oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama riboor ah. xaqiiqatan riboorka caawa aad siiseen oo aan idinka dhagaystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culimada runtii ay hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortaga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedku u yahay ama hoggaanku u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad ayaan runtii dadaalkiina weyn committed-ka ah ama commitment-iga ah ee aan idinkaga mahadcelinayaa. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale waxa u mahad celiyey dowladaha iyo hay-adaha taageeray soomaaliya waqtigan adag ee lagu jiro, isagoona faray xukuumadda in la kaydiyo xogaha laga helo safmarka coronavirus si mustaqbalka ay uga saacido muwaadiniinta soomaaliyeed xal u helidda cudurrada ay suurtagalka tahay inay faafaan. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyadana dowladihii runtii kasoo jawaabay, codsigeenna kasoo jawaabay, welina waa wadnaa inaan dowlada kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahadcelinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ka hortaga cudurkan ama inaan la dagaalanno. dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xakamaynta coronavirus oo waqtigan tiro ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka laga helay cudurkan dilaaga ah. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta Qaranka.